habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabeelle TV ku soo dhawaada warka habeenay. Caawa waa habeennimo, markaasi Isniin taariikhduna waxa ay ku aadan tahay 7/9/2020. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulan lagu taageerayo baaqa odayaasha dhaqanka ee Xawaadle oo Beledweyne ka dhacay. Qaar ka mid ah daladaha waxbarashada gobolka Banaadir oo walaac ka muujiyay natiijada waxbarashada dalka, iyo dadbaxyo lagu soo horjeeday in ciidamada dowladda laga saaro xuduudaha gobolka Gedo oo ka dhacay degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq Ganaane. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya dabka kacay guri ay degan yihiin dad shacaba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad caawa ku daawan doontaan warka habeenay shabeelle TV. Caawa waxaa idiin warramaysa anigoo Filsan Jacaysana. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu koonin yahay dumarka, waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba, ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis, ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. Waa qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho, ku iibso buug, tikid ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kasto kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada, iyo in aad kaash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon, kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com. Hordhaca warka Caawa ayaa daawateen daawadayaal, haatana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan si toosa warka bejka shabeelle TV shaashada ayaad kagala socotaan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxay dabka kacay guri ay degan yihiin dad shacaba. Dabkan ayaa gebi ahaanba waxa uu baabiiyey dhismaha guriga, waxaana la sheegay inuu ka dhashay alxan koronto. Dabka dhashay koronto ayaa ka kacay xaafad dadan yaro ay degan yihiin oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid a goobjoogayaashu oo inaga waramaya sidii u badbaadiyeen caruurka agdhawaa dugsi qur-aan daris la ahaa guriga gubtay. Sidoo kale waxaa inoo waramay qoyska guriga deganaa. Saacada kadib haddaan jiifo waxaan arkay dab kurkii kasoo daadanayo. Waxaa iga koreyay joorayaal iyo dhar iyo waxaas iga koreyay oo derbi manaa alxanka meesha ay ku hayeen. Alxankii dab kasoo daatay oo jiray soo gubi ayaa waxaan arkay anoo gubanaya marka dambe. Sariirtii aan ku jiifan ka booday, ilmihii aan raadsaday, ilmihii wixii aan bixin kara aan ka bixiyay meesha. Hal xabba iga marnayd, halka xabba dimaad u raadsaday iyadoo holcayso dabka oo holcaya aan kasoo qabtay iyadoo guban rabto. Aan banaanka soo bixiyay. Inta aan kala baxay anay wax kale aan ka gaarin ma jirin dadka ay la tagay waxay waxay hanti waxaan lahaa dhorta meesha ku baabeen wax dadka wax leeyahay alxan garaashkaas bilaa dadka halka uu yaalo yaa alxanay alxankaas dabka dhashay alxankaas dabka halkaas ku dhashay saasayn waxay ku baabeen aadiya waxa laakiin qasaarana faa'iido ma jirto ma qasaarana faa'iido ma jirto qasaarana faa'iido ay u maqnaad si uraadana ma ka dambe waa heer waay yara ka bixiyay sidoo shay ayo gurmadka waxaa ila badbaadiyey oo ii yimid dadka deriska iyo wixii jidka maraayo dhammaan u socday wax mid ciid khaatiye mid biyo khaatiye mid qajar aad xaasad dadka naha dawiinahay si fiican ay caawiyaan alxanku waa soo dhadhacyay wuxuu galgalay kor ma wax ka filanay adi miiska kor meeshuu kula dhacyay kiyaa isdhilii marka guri holcaay la qarinaan ilmihii waa ii baxsadeen laakiin gurigiyaa gobol maasta wixii aan masuul ilaahay soo sii qajafadii dhan waa igu gubteen gobol maasta waxaan haasta malahan hataa guri walaxa igu dhex jira waa igu gubteen maxaa lafo oon waxaan ku qaadanaya iyo lafo oon haadday isiis hataa igu gubteen maxaa waxaana igu gubteen aan oo mihiina igu gubteen anoo bartaana maray meeshaana maray mooto saarnaa kabacdii markuu dabka arag dab yariis uu ka kacay kabacdii gabar ordaysa guriga gashay gabar ordaysa markay qalinaysay ilmo badan ayaa kabacdii aanayna guriga waa ka dabagalnay ilmihii aa la soo bixinay waaka dabkana saasuu u kacay kabacdiina gurigaan kaluu gaar rabay guriga kale waa kasoo saarnay meeshaana dugsi iyo guriga isku jiray eeg alxanuuna ka kacay dabka meel walaalaxmaa baal
dhanka kale waaxda dabdamiska gobolka banaadir oo markii dabku kacay soo gaaray goobta ayaa inooga waramay siday xaaladdu ku bilaabatay. Dan daqiiqo ama shan saacibar wuxuu dabka kacay degmada hodan, gaar ahaan waaxda faanoole. Waxaan ugu soo gudbinay sidii ugu dhaqsiyaha badneyd oo waajibaadka naga saarnaa. Waa imaanay, markaa imaanay, dabku wuxuu ka jiray goob barakacyaala, goobtii barakacyaashii qayb ka mid ah gubatay, wuxuuna ka dhashay alxan. Ilaahay mahadiisa waxaa noo fududaatay inaan damino dabkii. Waana ku guuleysanay, waxaana goobtii ku badbaadinay dugsi meesha ku yaalla iyo qaybo kale oo barakacyaashii ka mid ahayd iyo guryo kale oo ku dhagnaa. Meesha wax khasaare oo ka jira male. Waxaa ku ekaynay khasaarihii goobtu dabka ka kacay oo keliya. Wax dhimasho ama naf meesha ku go'day ma jirto. Waxaan aad ugu mahadcelinaa bulshada ku dhaqan degmada hodan, gaar ahaan waaxdan oo aad noola shaqeeyey iyo maamulka degmada iyo ciidanka booliiska oo amniga iyo wixii kale aad noogu qabtay. Marka la'aantoodna wax ma fududaan lahayn. Halkani oo ah guriga dabka ku kacay ayaa wax khasaaraha diyaadeed aysan ka dhalan, iyadoo xaafada, dadka deegaanka iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka ee dabdamiska ee gobolka Banaadir ay gurmad u fidiyeen, islamarkaana khasaaraha diyaadeed ma ahana mid nafeed uusan ka dhalan sida ay noogu warameen dadka degan xaafada. Sayid Cumar waa ardaygii kaalinta koowaad imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay qaada galay. Shabeelle ayaa waxa uu sheegay Sayid Cumar in muddo bilah uu iska daayay dhammaan isticmaalka baraha bulshada si uu heerkan u soo gaaro. Safa Cusmaan ayaa la kulantay warbixintana ka diyaarisay. Kani waa Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad. Waxa uu kaalinta koowaad u galay ardaydii shahaadiga ee dugsiyada sare u fariisatay imtixaankii ay shalay ee baahisay dowladda Soomaaliya. Waxa uu ka hormaray ama hormuud u noqday ku dhawaad 34,000 oo arday oo dhammaan gobollada markii laga reebo Puntland iyo Soomaaliland ka gashay. Halkan waa iskuulka Jaabir bin Xayaan oo asigu ku soo wax bartay ee dugsigiisii sare. Waxaan wax weydiin doonaa macalimiintii wax soo barayay Sayid Cumar iyo asagaba. Nala socda. Juhdi iyo dadaal dheer uu maalin walba sameyn jiray Sayid Cumar ayuu maanta ku gaaray heerkan uu hormuudka ugu noqday ku dhawaad 34,000 oo u fariisatay imtixaanka dowliga ah ee dugsiga sare ee dalka. Walaahi horta waxaan jiri karo arday iga dadaal badan iyo arday iga dadaal yar, labaduba way jiri karaan. Aniga hadda ma xaqiijin karo arday ka dadaal badan ayna ma dhihi karo. Laakiin aniga ahaan markaan iska hadlo waan dadaali jiray alxamdulilah. Todobada maalin iskuul baan aadi jiray, hadday Braafad ahaa lahayd iyo haddii iskuulkayga Jaabir bin Xayaan ba ahaa lahay. Marka dadaalkayga yani aniga waa hami sarena waa lahaa, waana dadaalay, Ilaahayna waa tala saarinayay. Khaasatan habeenadii oo kaleeto waqtiyada dambe duco iyo wax akhrisba waanu ku cijiray. Marka walaal saas bid ahayd. Walaahi imtixaanka sidii wasiirka iyo yani dadka khubarada waxbarashada ay sheegeen, imtixaanka sanadkan sanadihii hore uu ka duwanaay, weliba saan filayna muusan nagu noqon. Imtixaanka shaamil buu ahaa fasalada ugu dambeeyay dugsiga sare, gaar ahaan u badnaay fasalka form 4, yani fasalada kale uu la mid ahaa sanadkan qaabka loo keenay. Marka imtixaanka yani filan waayo nagu noqoto markaan galnay, laakiin taasi waxay naga saaciday inaan kasii foojignaano maadooyinka dambe oo aad ugu sii dadaalno si yani fasaladii hore aan usii fiifiirino. Marka yani Ilaaha mahadda iska leh. Macalimiintiisa iskuulka Jaabir bin Xayaan ayaa waxay inooga warbixiyeen dareenkooda ku aadan in arday ka tirsan iskuulkooda uu kaalinta koowaad ee dalka ka galo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, iyaga oo sidoo kale inoo sheegay in Sayid Cumar uu sifooyin badan kaga duwan yahay ardayda kale markii ay soo ifbaxday inuu noqday qofka koowaadna ay ku kalsoonaayeen. Runtii dareenkeenna waa dareen aad u kacsan, aad ayaan ugu farxnay runtii shalay markaan maqalnay. Waxay noo noqotay maasha allah guul iyo maxaa la dhahaa baraare iyo horumar aan gaarnay oo maanta aan ku faani karno in arday intaas aan soo tarbiyeynaynay oo aan maxaa la dhahaa in badan juhdi iyo dadaal aan gelinay maanta mirihiisa inaan guranno oo aan aragno ardaygii oo 34,000 oo arday ka badan yacni hormuud u ah. Runtii waxay noo noqotay arrin in lagu faano mudan, in maxaa la dhahaa lagu faano oo la sheegsheego mudan ay noo noqoto runtii. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay, dareenkeena ma cabiri karno runtii. Sayid Cumar haddii ay tahay oo aan maqalnay waxay noo noqotay wax yacni iska caadi ah oo aan ka filan karno, waayo ninka annagaa ku naqaanay dabeecadahaas iyo
waxbarashadaas iyo yani guushaas iyo inuu noo horseedi karo waa dareensaneen inkastoo mar walbana haddana yani ay dhici karto waa bini aadanaya in yani wax uun dad ay ka hormari karaan ay yani aan qaadan lahayn xataa laakiin haddana number one inuu ku soo baxo waxay noo noqotay yani wax oo Sayid Cumar aan ka fila karno maanta. Sayid Cumar ayaa waxa uu ii sheegay inuu waxyaabo badan oo rabitaankiisa ah uu u daayay inuu soo gaaray heerkan. Maya walaal, social media waan isticmaalaa laakiin waqtigayga ayay kala qorsheysnay, warna waan geli jiray si yani dadka qaraabada iyo walaalaha naga maqan oo yani meelahaas jiro kala aan la hadalno oo la sheekeysano waqti u la qaadano maadaama ay qaraabo xiriirinta aad u muhiim tahay. TikTok horta maba isticmaalaba aniga laakiin baraha bulshada inta kale intooda badan qaar waan isticmaalaa. Marka waqtigeeda ugu dambeeyay oo imtixaanka soo dhawaynay waan ka baxay si yani wax u diyaarsado ilaa muddo bil iyo wax waan maana galin markaa waqtiga. Shalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo ardayda ugu badan ee ku hartay ay ka soo baxday gobolka Banaadir, balse Sayid Cumar oo ku nool Muqdisho uu noqday ardaygii kaalinta ugu horeysa ka galay imtixaankan. Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV. Daladaha waxbarashada Seda iyo Sofo ay ku midoobeen iskuulada waxbarashada gobolka Banaadir ayaa waxay ka soo horjeesteen natiijada imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada. Daladaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in dib loogu laabto natiijada. Warkan waxay noo hayaa Aadan Daahir Diyeeshe. Daladaha waxbarashada ee Seda iyo Sofa ayaa soo saaray war saxaafadeed kadib natiijada imtixaanaadka qaranka shalay oo ay taariikhdu ahayd 6-dii bisha September 2020 lagu dhawaaqay, laguna sheegay inay hartay arday gaaraysa 7873 arday ee dugsiyada gobolka Banaadir ayaa waxaa soo ifbaxaysa mas-uuliyiin darro weyn oo ay ku dhaqaaqeen siyaasiyaha wasiirka waxbarashada iyo hoggaanadiisa ee agaasinka wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka. Waxay ahayd Maarso sanadkii 2020 markii uu siyaasiyaha xilka wasiirka ee wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqay in la xiro dhammaan dugsiyada si loo ilaaliyo badqabka ardada ee cudurka COVID-19. Muddo ka badan 3 bilood ayay waxbarasho la'aan ahaayeen ardada iyadoo aysan wasaaradda qiimeyn ku samayn muqararka, sidoo kaleeto ma aysan jirin wax kormeer iyo hubin ah oo ku aadan muqarar. Waxaan iyadoo sida ay tahay ay ku dhaqaaqeen imtixaanaad aan laga fikirin dejintiisa iyo muddada ay dibadjoog ahaayeen ardayda. Waxaad arkaysaa in wasaaradda aysan wax walwala ka muujin aayaha ardayda gobolka Banaadir mar haddii dugsiyada gaarka ah ugu yaraan ay u muuqato in aan wax lagu baran kalsoonida shacabka ee dugsiyada gaarka ahna ay lumiyaan. Hadday mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada wax yaroo mas-uuliyada dareemi lahaayeen maanta xilka ayay iska casiri lahaayeen. Labada daladood ayaa waxa ay baaq ku aadan mas-uuliyiin darada weyn ay ku dhaqaaqeen mas-uuliyiintaasi oo aan maanta lagu aamini karin aayaha ubadka Soomaaliyeed ay u direen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasiyaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamuud Gureed Khadar. Waxayna ka codsadeen in lagala xisaabtamo hawlwadeennada wasaaradda mas-uuliyiin darro wadareedka ay ku dhaqaaqeen ayna ku waayeen xilalkooda iyo in mustaqbalka dugsiyada iyo ardayda gobolka Banaadir aan gacanta loo gelin dad aan qaadi karin mas-uuliyaddaasi. Sidee ayay u arkaan ardayda qaar ee magaalada Jowhar ee imtixaanka dugsiyada sare ee qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka qaybgalay? Ardayda wax ka bartay magaalada Jowhar ayaa ka aragtay dhibta sidee u arkaan natiijada imtixaanka ee dhawaanay shaacisay wasaaradda waxbarashada. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cali Taliye. Xili dowladda Soomaaliya gaar ahaan siihayaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Bare uu shaaciyay natiijadii imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka, isla markaana ardayda uu ku sheegay in sanadka tan ay fadhiisteen 32,727 arday, uuna sheegay in 8,550 arday oo ka mid ah ardaydaasi imtixaanaadka u fadhiisatay ay gabi ahaanba iskaga hartay amaba ay dhacday. Waxaana ardayda dhacday ee lagu sheegay 8,550 arday ay u badan yihiin ardaydii iskuulaadka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada dhexyaacayay hadallo ku aadan imtixaanaadka sanadka tan in dowladda Soomaaliya ay musuqmaasuqday. Ardayda Hirshabeelle waxa ay ka mid yihiin ardaydii waayay natiijadii ugu sareysay, iyadoona wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in 100 arday ee ugu sareysa ay heli doonaan deeq waxbarasho. Haddaba qaar ka mid ah ardayda wax ku barata sida gobolkan Shabeellaha dhexe
خبير صحافدات لغو مقعاو بشير علي داهير عانا بوري يو سيدو كالي قدومي كوحيقين كا دالد وحبرشيد الشبيل شيح مجيز ايا كهد لي هذا الهين توزارد وحبرشيد نتيجة دواقيستا وحيني راهدين سيدتان أنا وكنا المجال هذا الجوهر حرونتا دولة جبلات كيرشة بلة نتيجة إيصال سرتي تحان كا دكسي سر فصل كافراد وزارة وحبرشة دولة الصومالية والله رناهنتي ودليل عاد حوجن أيام كقبنا دان نهاي بلشة كده كان مجال هذا الجوهر أما بلشة قورنتو دجمال الجوهر حرونتا جبل كيرشة بلة ده taasina waxay ka macna tahay in gobol kaliya loo badiyay in aan natiijada oo khibrad aan u lahayn ayaa is dhigi kara dadkii imtixaanaadka saxayay oo laga fiirsan runaatina waxaan leeyahay in dib loogu noqdo imtixaankaasi natiijooyinka ardaydana la simo hadda waxaa jirta in cabasho xoogan ay ka soo yeereysay gobolka Banaadir oo kale ardayda wax ka dhiganaysay fasalka afraad oo la sheegay in badankood ay dhaceen taasina suurtagal ma noqonayso in gobolkii caasimadii Muqdisho ay runaantii ay haatan arday intaas oo kun ay dhacdo ani waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waa degdegtay dibna inay isku noqoto gobol aan iskuul ba ka jirin ama waxbarasho aan ka jirin in hadda la siiyo kaalimo ama kaalimo hore wax laga siiyo Hirshabeelana oo intaas oo jaamacadood iyo iskuulo fara badan ay ku yaalaan dadaalna ay bixinayaan sida arkeenin ardayda oo arkeenay sida ardayda dhigato dugsiyada sare ee Hirshabeelle oo haatan qaar ka mid ah ay dhacaan marka aniga waxaan leeyahay natiijada ay soo saareen wasaaradda waxbarashada mid lagu degdegay ayay noqotay dib baa lagu laabto Masha Allah aad iyo aad aan u faraxsanahay magacaygu Yusuf cudurka kansarka oo ka mid ah cudurrada daawada aan lahayn ayaa waxa dhakhaatiirtu ay tilmaameen inuu sababo hab nololeedka bulshada Soomaaliyeed ay u nool yihiin iyo cunnooyinka qaar ay cunaan taasoo sababta cudurka kansarka. Dhakhaatiirta ayaa waxay ka digeen cunista cunnooyinka gasaxaysan oo laga qaadi karo cudurkan. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan inoo haysa. Cudurka kansarka ayaa dhibaato baahsan ku haya dadka Soomaalida, iyadoo la daala dhacaya xanuunka ayay marxalado kala duwan ayuu u soo food saaraa xanuunka. Inta badan dadka uu ku dhaco ayaa ah Soomaalida, haddana way u dhintaan xanuunka kansarka. Dadka qaar ayaa yareystay cudurkan, balse waa dilaa dad badan galaaftay. Xanuunka kansarka ayaa waxaa laga qaadaa cunooyin lasoo dhoofiyo sida briiska, digaagga iyo baastada iyo kuwa kaloo badan. Dhibaatooyinka cudurkan kansarka waxaa sharaxaya Dr. Cawaale oo ka hawlgala isbitaalka Sumeed ee magaalada Muqdisho. Kansarka inta badan sida caadiyan waxa loo yaqaanaa malignance, laakiin sida tooska marka laga hadlayo burada kale ayaa waxa loo kala qaybshaa labo, mid ay dhahaan benign oo inta badan mid fudud ah, iyo mid ay dhahaan malignant oo Soomaalida inta badan u taqaano kansarka ama dunidana loo yaqaano kansarka. Kansarka waxyaaba hadda maantadan la joogo 2020-ka August, September, weli lama yaqaano exactly waxa keeno, laakiin waxyaabaha loo sababeynayo waxaa kow ka ah in la dhaho dhaxal. Saad la socotid, cudurro badana waxaa la ogaaday annaga waageen hore iyo dunidaba baaritaano badan ma jirin. Dad badanaa marka waxay qabi jireen burooyinkan ama kansarka ku dhaca jirkooda, taasaana keenayso haddii aabayaasho kale ay mid ka mid ama hooyooyinka mid ka mid ay kansar qabtay in ay dhaxalkaas ku timaado. Labo, tan ugu badan waa environment-iga ama jawiga oo aan ula jeedo raashinkan cuneyno, waxyaabaha nolosheena ku hiraarsan. Waxyaabaha nolosheena ku hiraarsan waxaa koob ka ah dhaqankeena. Tusaale oo kale, dadka marka cayilaan oo kale riski ay ugu jiraan inay kansarka ku dhacdo, dadka isticmaala sigaarka, weli waa muddooyinkan daba dhalinyarada aad waxay isticmaalaan bahal yaroo ay maqaaxiyaha iyo hoteelada ka isticmaalaan oo layiraha shiishada. Waxaa kaloo aad u keento alcoholka ama khamrada sida Soomaalidu u yaqaanaan oo kale. Waxaa kaloo keento raashinada la cunaayo. Saa la socotay raashinada annaga inta badan waxaa ku jira preservatives, chemical preservatives oo inta badan raashinka keenayso in 3-4 sano soo socota la isticmaali karo. Nitrominis
سو كواس مركب حي سمينا يعني حتى رش رشينا عادي أو حتى دجاج نلاقي كنا كل يوم حصلنا وحكوجر كيم كاليس كاس أو كإلى علينا إنه رشين كدي كومبوزيشن واحدة أما قرمت كإلى علينا إيوه إنه رشيك الشيرو عمل استعمالي واي سو مركب تاس مركب حي سمينا سجير كاج إني ونقيادي أي بدشة ونقيادي عادي جاها وعادي جا أورجانيك فور كاستعمالي سي كوان ما دام وحكيم كاليس يهين وإلى علينا إيه unugyadii bedelaysa marka ee waxa kale keenay karo ee priskana uneeno baasada la cunayo digaag hadda aan ka sheekeynay ee saliidan oo inta badan aydan ku jirto ee daawinka aan ka hadlayo kale kulli waxa soo dhaway kooda mid ahayn siyaabaha laga hortago cudurka kansarka ayaa waxa marka la sharaxaya Dr. Cawaale sidee looga hortagi kara wuxuu u baahan tahay wacyigelin badan oo u baahan tahay waxa wacyigelinta ugu muhiimsan waxay tahay group of tusaalo kale in dad isku yimaadaan dhaqaatiirta qalliinka ama dhaqaatiirta cudurradan kansarka daawaysa laba in media la helo oo TV-yada iyo raadiyaha la helo social media maalmahan dambe impact xoog leh ku leh bulshada kale asigana la helo waxa soo dhaw waxa ka sii muhiimsan wasaaradii caafimaadka iyo madaxda dalka ama maamulka gobolka kulli in la wada helo la wada kaashado la sameeyo campaign tusaalo kale la yiraahdo yeesan mar dambe dhicin in laga aamuso kansarka bini'aadamka tusaalo kale billboards oo magaalada lagu dhejiyo siiba waxaa aad ii murjiya hooyooyin gobolada jooga kansarkana soo kale ku dhaco kale oo meel ay soo gaaraan aysan jirin soo marka dadkaasoo kale waxay u baahan yihiin ama raadiyaha lagu gaarsiiyo amma lagu gaarsiiyo walow aan hubin social media sidoo ku gaari karo laakiin haddana la ogeysiyo oo wacyigelin la sameeyo dhaqaatiirto kale ay maalmaha fasaxyadooda kale ama waqtiyadooda qayb ka mid ah inay siiyaan ay bulshada la hadlaan oo kale cudurka kansarka ayaa ah mid dunida ku baahsan balse muddooyinkii ugu dambeeyay waxa u dhintay dadad u fara badan kuwaas oo noloshooda ku waayay Fartuun Maxamuud Axmed Fartuun Filsan Shabeel TV Muqdisho kulan lagu taageeray baaqoodayaasha dhaqanka xawaadle ee baladweyne ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho kulankan ayaa waxa laga soo saaray baaq ku socdaayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan taasoo taageero loogu muujiyay Abdullahi Cismaan Cadaane ayaa warkan inoo haya waxa garaadka siyaasiyiinta qoyahanada culimaadiinka dhalinyarada iyo haweenka beesha xawaadle ee ku sugan Muqdisho ayaa isugu yimid kulan lagu taageerayay baaqa nabadoonada ee beesha ee ku sugan magaalada Baladweyne ee ah in la isugu yimaado shir weyn ee yeelanayso beesha 20ka bishan ee ku jirnay September kaasoo loo asteeyay in lagu qabto magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kulankan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada beesha xawaadle heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa sidoo kale waxaa lagu gurfeeyay arrimo la xiriira dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo haatanba qorshihiisu soconayo nabadoonada siyaasiyiinta iyo qoyahanada ka hadlay kulanka ayaa ayiday shirweynaha beesha xawaadle ee Baladweyne iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in beesha isugu timaado kulan ay uga tashanayso aayaheeda waxaana dhinaca kale soo jeediyeen talooyin dhaxalgal ah oo la xiriira dhismaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle dhibaatooyinka gobolkeena jiro aan naqaano oo biyo baxada ay tahay oo soo noqnoqotay airport-kaas oo halaysan oo sidii la rabay aan loo dhisin iyo dhibaatooyinka guud ee xawaadle haysta oo ay koow ka tahay dowlad goboleedkii Hirshabeelle asoo aan loo dhameyn la dhisay iyo caqabadaha uu leeyahay intaas oo idil waxeed in looga hadlo shirkaas la isugu tagaayo Baladweyne kan lagu jiro waa xilligii xildhibaanada iyo qof kastoo rabay inuu saaxada xildhibaanada soo gala rabo oo dadku taleefannada ka qaban lahaa oo odayaasha u shubi lahaa oo odayaasha la casriyeyn lahaa oo odayaasha uu iska barbari lahaa oo ilaa xeeray nin fiican baan wixii ka khaldamay haddaan saxayaato la daanahay jaanis ha la isiiyo laakiin ma ku jirto xildhibaanadu hadda inay intay sii xanaaqaan shirarka imaanin ama u dhaa qofka warqaddii anigu waan ayiday waana ka mana ka noqonayaa siyaasadda dadku matala maama siyaasadda anigu waan matala sax laakiin dadka aan matala rabitaankooda saxa dadka waxaa la rabaa in research la sameeyo baaris baarisaas waa maxay wariyaha dadkan daacad u ah oo alle darti daacad u ah inuu shaqeeyaan wariyaha dadkan biyaha ku soo fura yaa fura biyaha siyaasadeed yaa fura
sida wibiga uu soo baxsaday ayaa waxa jira kuwo siyaasadda saas u furuuraho fura si ay wuxuu u fashilmaan inaan shirka Hirshabeelle keliya uusan noqon ee in la taageereeyo dhibaatada gudaha beledweyne ka jirto oo dhaqanku ka mid yahay in la hagaajiyo airborka uu ka mid yahay inaan wax ka qabsanno dad baa dekada dhisanaya airborka dhisanaya $2-3 million airborka beledweyne jooga suurtagal maaha marka inaanu guri ceel aan maalin walba aan diyaarad u raacna in la taarget gareeyo ayaan qabaa aan siyaasadka marka dad baa waxay leeyihiin haddaan siyaasadda la hagaajin waxba lagama qaban karo nolosha hoose iyo baahida guud ama baahida hoose ee dadka ka jirta dadna waxay qabaan waa hagaag laakiin siyaasaddaanu haddee goormay noqonaysaa tii la rabay goormay imaanay haddii Hirshabeelle 2 teeraman soo marnay saluuga weli jiro midda dambe soo socota waxaa laga yaabaa in saluug jiro soo uma qumano siyaasaddana ha la taarget gareeyo laakiin baahida jirto oo beledweyne ka jirto oo dhaqanna ha la toosiyo ha la dhiirigeliyo in la sameeyo waxaan la yiraahdo degmooyinka loo sameynayo muxuu ahay hanaankan adduunka uu ogol yahay oo consulska in la sameeyo oo adduunka dhaqaaluhu ku bixiyo in lagu dhiirigeliyo dadka uusan hor istaagin aniga waxaan qabaa Hirshabeelle shalay waa la dhisay haaliyaa ka noqonay madaxweynaha ka noqonay 4 sare soo dhisreel madaxweynaha ka ahayd heshiisaan madaxweynaha ku qaadanay haddana hadda iyadoo la gaarin oo waqti meeshii lagu dhisay la gaarin oo dadkay lagala dhexaysa aanan u tigin oo la kala hadlay haddana derbiyaha waxaa la tuuranahay madaxweynihii waa lalaga qaato hayaa madaxweynaha lala qaato hayaa madaxweyne ku xigeen lala siiyo waa waryaal la siiyo hayaa madaxweynaha oo annaga la qasbo hayaa anigu soo xurmanihin shalay soo heshiis uguma la siiyo Hirshabeelle soo shalay madaxweyne kama ahayn 4 sare 4 sano madaxweyne ka ahayn heshiisayna ahayn anigu ku hadlaa magaca waasiyada ama reer warfaay ama da'u ah oon been isku sheegayn shirka beledweyne waa iisanahay waas xasanna waa iisan yahay shirkaas beledweyne annaga waxaa naga soo gaaraa mar walba xawaalla markuu fadhiisto waaska lugta ku dhufto waxaas ma jiraan waas guddoomo uu leeyahay shirka xawaalla uu ka dhexeeya xawaalle taladaasay ka go'daa waasna guddoomo uu leeyahay siyaasana ma aha dhaqanku dhaqanku waa taagan yahay aniga dadku daaweyn waana aydisanahay waxaan idin sheegaynaa farkiiya fool ma dhaqdo haddayna walba inta uu tagoogiga ayagoo raalli na isku ahay dadkii kale ogiga waaskay ku diiday macquul ma waas dadka go-aankiisa u adiyaa wixii tala bixisan waa ku leeyahay intaas waa inta aan meesha ka cadayna gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotamaa ujeedooyinkii u xambaarsanaa kulanka ee beesha isugu timid waxaana warbaahinta u akhriyay Abuukar Cawaale shirka waxa uu si mug leh u taageeray baaqi odayaasha ee shirweynaha beesha Xawaadle lagu qaban doono magaalada Beledweyne 20-ka bisha September ee 2020-ka waxayna soo jeediyeen in shirkaas si mug leh uga soo qayb galaan Xawaadle dal iyo dibad 2 dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Xawaadle waxa ay kaga qayb gali doonaan go'aanada iyo arrimaha aragtida ka soo bixi doonta shirweynaha Xawaadle ee lagu ballansan yahay magaalada Beledweyne 20-ka September 2020-ka 3 beeshu waxa ay soo jeedinaysaa in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo dhammaan dadka degan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka kooban tahay 4 beeshu waxa ay carabka ku adkaysay in gobolka Hiiraan uu helo maqaamka xaqa uu u leeyahay iyo in la aqoonsado in uu gobolka Hiiraan uu ka dambeeyo 8 gobol ee lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 1960-kii iyo in gobolkaasi uusan helin xaqii ay heleen 7 gobol ee la midka ahayd beeshu waxa ay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo
awood qaybsiga beelaha wada dego maamul goboleedka Hirshabeelle si loo dhiso dowlad goboleed is ogol ah loona dhan yahay kuna saleysan cadaalad iyo isxaq dhowr iyo istixgelin lix beeshu waxa ay ka dhigaysaa tilaabo kasta oo wax lagu duminaayo ama horseedi karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro qodobkaas ayaa u dambeeyay warkii caawa taas uga daawanayseen Shabeelle TV studio-na magaalada Muqdisho warkankiisa xigeenta dib ugu kulmi doono sidaas iyo habeen wanaagsan. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaameyso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaameyso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. Waa qiimaha dhimis ku raali gelisa 10 bukiyar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho ku iibso buug, tikid ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu ka fogeyn doonaa cadaadis kasto ka qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad cash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com.